gelinkii dambe maanta waxaa magaalada muqdisho gaar ahaan madaxtooyada soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir saacado badan qaatay oo u dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha hadda talada haya maxamed cabdulaahi farmaajo kulankaasi waxaa la sheegay in dhinacyo kale ay goobjoog ahaayeen waxaana looga hadlay lix qodob oo dhammaantoodba ay sheegeen dhinacyadu in is-afgara laga gaaray ama laga heshiiyey lixda qodob waxay kala ahaayeen oo qodobka waqtiga ugu dheer qaatay lagu sheegay sidii dalkan doorasho ay uga dhici lahayd doorashadaasina ay noqon lahayd mid isla go'aamiyaan nuuca ay noqonayso madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya madaxda xisbiyada iyo dowlad goboleedyada qodobka labaad ee laga hadlay waxay ahayd sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xisbiyada dalka ka jira waxaa kaloo sidoo kale qodobka saddexaad ahaa sidii dastuurka dalka iyo sharciyada kale ee dalka u yaalla dhinacyada ay u ilaalin lahaayeen kaasi oo loo arko inuu yahay waxaa keliya ee heshiis lagu noqon karo qodobada ku qoran qodobka afraadna waxaa ahaa in ciidamada qaranka aysan ka qayb qaadanin siyaasadda iyo khilaafaadka jira iyo in siyaasiyiinta mucaaradka ahi aysan buubuunin ama aysan ka badbadin dhacdooyinka ciidamada ka dhaca ee khaladaadka ah arrinta gobolka banaadir ayaa sidoo kale ahaa qodobkii shanaad ee laga wada hadlay si gaara waxaa looga dalbaday madaxweynaha soomaaliya in culayska uu ka dulqaado ciidamadana ay furaan wadooyinka magaalada muqdisho oo la sheegay in dadka ku nool gobolkan banaadir ay dhibaato wajahayaan iyo in gobolkan uu helo matalaad qodobka lixaad ee laga wada hadlayna waxaa ahaa in si mid ah loola dagaalamo al-shabaab oo khatar ku ah deegaanka iyo dalka sidaasina waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiinta kulankaasi ka qaybgalay qodobka ugu dambeeyey oo dhinacyadu isla meel dhigayna waxaa uu ahaa in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu raalligelin ka bixiyey is-hortaag laba jeer lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee soomaaliya ee sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud bishii agost isagoo kusii socda magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose iyo bisha novembar iyagoo ku wajahan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiran xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa warbaahinta maqribkii kadib caawa la hadlay wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku wada hadleen isaga iyo shariif iyo maxamed cabdulaahi bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ilbaan fiqiga mahadsan yahay sidaa uu fiqi idiin sheegaba kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa iyadoo muddo dheer aan muxuu ahaa las arkin dabcan wixii laisugu tegana waxay ahayd duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed ee ummaddan soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo masaalixda dalkana la toosiyo talana muxuu ahaa lagu toosiyo tala lagu wada lahaado madaxweynuhu waana soo dhaweeyey gurigiisu nagu qaabilay guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay sida la sheegay bilaaway ahayday shir horudhaca oo bilaaw ah oo mustaqbalka soo socda shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajaynayno ayuu ahaa qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaan ku yidhaahdaay ummadda soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaan ku yidhaahdaay si fiican ay dalkan ugu hagaago waxyaabaha dadka soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay danaynayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka arrimaha doorashooyinka madaxweynahaasa soo qaadnay waqti badanaan gelinay si fiicanaan uga hadalnay waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo waqtigeedii ka dhacdo extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin doorashaduna ay ka wada qayb galaanoo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga doorasho lasoo doortay dhammaantood waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo sida ay u dhacayso nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa waana laga wada tashanaya doorasho raalli laga wada yahay dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo laga tashaday la isla aqbalay ayaan kusoo ballannay qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay sidee waa arrimo muxuu ahaa dib aad la foguri doono oo looga hadli doono
waxa kale oo madaxweena la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jira oo dhan in wadahadal lagu dhameeyo si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhameeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan iyadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo dowladdu ay ilaaliso annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan iyagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen waayadana wax waqti badanaan gelinay waxaan isla afgaranay isla garanay amniga inaan la siyaasadaynin ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadaysmin siyaasadda ay ka madax banaanaadaan siyaasad aan loo isticmaalin siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtaahi oo khalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadaynin ciidamada iyo hay-adaha amniguna siyaasadda ay ka madax banaanaadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed iyadana aad iyo aad ayaan u dul istaagnay waana isla garanay waxaa kale oon madaxweynaha aan ka hadalnay isla soo qaadnay iyadana arrimaha ku saabsan gobolka banaadir gobolka banaadir iyo dadka ku nool in duruufahooda dowladdu ay wax ka bedasho la hagaajiyo la qurxiyo maxaan ku yidhahdaa aadna looga wada hadlo sida ay muxuu ay ku fuli karaan dadka gobolkan degan xuquuqdooda ka muwaadiniin ahaan xaqooda matalaada ee siyaasadda dhammaan madaxweynuhu inuu raalli kayo ogolyo noo sheegay annaguna waa soo qaadnay wixii farsamo ah iyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay ku suurtogelayso iyo waqtiyada ay boos suurtagalka ay waxaasoo dhan kala dhici karaan intaba waa arrimo farsamo oo mustaqbalka iyo shirarka dambe iyo kooxo farsamooyin ah ay ka shaqayn doonaan iyadana guud ahaan waxaan isla garanay isku soo raacnay dalkan inuu dagaal ku jiro niman cadow oo shabaab la yiraa ummaddana ay dhib ku hayaan in loo midoobo la dagaalanka al-shabaab dowlad iyo shacab iyo xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo dhammaan isku dhinac iyadoo saf lagu jiro isku dhinac in looga soo jeesto la dagaalanka al-shabaab cadow waaye cid gaar uu cadow u yahay ma jirto shabaab dadka soomaaliyeed dhamm uu cadow u yahay wax kasta oo shabaab jiritaankiisa iyo joogistiisa iyo howlihiisa fududaynaayo magac u yeelaayo kor u qaadaayo ammaanaayo dacaayad iyo brobagaanda u samaynaayo waa cadow iyaguna marka shabaab in laga wada shaqeeyo dalka sidii looga xoray lahayne waa isla soo qaadnay dadka soomaaliyeed oo dhan arrintaas inay istaagaan guud ahaan jawiga ay wadahadalkaas ku dhacay waa fiicnaay waxaan isleeyahayne mustaqbalka wadahadalada dambe oo soo socdane waa ka sii fiicnaan doonaan inta maanta ay ahayd bilaabuu ahaa wixii farsamo aane dad farsamo ka shaqeeyo oo xil saarana loo magacaabi doonaa wixii mabaadi iyo siyaasad in laga heshiiyo ay tahayna si siyaasadaysan oo aan dalkan dantiisa ay ku jirto oo aan qof gaara iyo koox gaara loogu danaynaynin ayaa iyadana looga hadlayaa maantana looga soo hadlay guud ahaan waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo jawigu waa hagaagsanaa dhib ma jirin rajaan qabnaa mustaqbalkana insha allahu tacaala wadahadaladuna halkaasay kasii socon doonaan waa mahadsantihiin aad iyo aad madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo kulankii dhexmaray isaga iyo sheekh shariif oo dhinac ahaa iyo madaxweynaha hadda talada haya maxamed cabdullaahi farmaajo ka warbixinayo kaasiha markii xasan sheekh maxamuud hadlay kadib waxa mikrofoonka qabsaday axmed macalli fiqi oo xogey u ah madasha xisbiyada qaran waxa uuna keliya uu sheegay hal qodob oo ahaa in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi uu raalligelin ka bixiyey sortaag laba jeer lagu sameeyey sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo ku wajahnaa baladweyne iyo kiismaayo waxaan idiin sheegaynaay oo madaxweynayaashu ay ku dareen warbixintoodii oo afkoodu aysan ayagu ka sheegin in wixii dhacay
labada jeer ee la soo dhaafay ee aeroportka lagu celiyay iyo arinta u dambeysay ee baladweynaha halkan lafteeda shirka lagu qabtay shirka jaraa'id in arintaas madaxweynuhu garowshiyo oo ka bixiyay kana garaabay una garaabay garaabid ay ku qanceen ayna u soo qaadeen intii kale ee xisbiyadan ka tirsanayd iyo Soomaalida guud ahaan kuwii loo gurmanayay iyo kuwii Kismaayo loogu socday iyo kuwii maaragtay loo gurmanayo gurmadkoodii saacadaha la hakiyay khatartana loo geliyay arintaas garaabid tii u dambeysay ahayd bay soo qaadeen. Haddaba qodobadan ay ku heshiiyeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dad badan waxay aaminsanyihiin inay mug iyo wax weynba u yihiin siyaasadda Soomaaliya dhammayn karaan khilaafaad xoog leh oo hadda jira, sidoo kalena ay bulshada Soomaalida u horseedi karaan wanaag iyo guulo waaweyn oo la gaaro haddii laga dhabeeyo sidii lagu heshiiyey weeyaan oo degdeg loo dhaqangeliyo. Aragtida noocaasi ah waxaa qaba Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena arrimaha siyaasadda Afrika iyo Soomaaliya iyo adduunka kaleba aad uga warhaya. Waa dhowahay xuse, waana mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waa runtii waa u hambalyeynayaa madaxda madaxweynayaasha iyo madaxda kale mataqaanaa ama xilka haya ama soo qabtay oo kulankan ka qayb qaatay. Waana ilbaxnimo runtii iyo tusaale wanaagsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay tusaale u tahay. Madaxdina uu mataqaanaa kasoo bixi karo isfaham sida hore ka wanaagsan, taasaana runtii muuqata. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa hambalyo qodobada ahmiyad badan ay runtii lahaayeen oo faa'iido badan ayaa haddii la aqbalo oo la fuliyo, waxaan isleeyahay waxaa kasoo bixi karo qodobadaas horseed u noqon karaan xasilooni guud oo dalka oo dhan, mid gaar ahaaneed oo deegaanka ay ku nool yihiin mataqaanaa isla shaqaynta hadday ahaan lahayd mucaarad, hadday ahaan lahayd muxaafid, dhammaantood waa qodobo ay ka muuqato in hore loogu socon karo haddii la fuliyo oo sida warqada loogu qoray ficilka loogu daro. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ugu weynaa oo qodobka oo weli waqti dheer qaatay ahaa sida la sheegay arrinta doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayna waxa uu sheegay isla meel dhigeen doorasho dalka in laga qabto waqtigeeda madaxtooyadii baarlamaanka ah laga wada qayb qaato nooca doorasho. Marka qodobkaas oo xasaasiyad gaara lahaa waqti badan la geliyey bal ka waran. Waxaan isleeyahay waqtiga hadda xaadirka ah waxyaalaha dhaxalka oo Soomaalidu hadda ay gacanta ku hayso waxaa ugu muhiimsan ayuu ku jiraa qodobka isbedelka xukunka la isku bedelo, sababtoo ah inta aad maqashay ama indhahaaga aad saartay ee dhibaata ee dalka gudihiisa ka dhacday ee jabhadaha iyo dowladdu waddanka xukunkiisa haysatay dhexmartay waxay ku salaysnayd in dowladda xilligaas ay diiday in lala wadaago talada waddanka siyaasadda. Dowladda ku meelgaarkeed dalka sii dhamaanaysay Sheikh Shariif Sheikh Axmed doorashadii Xasan Sheekh kaga guuleystay speecher uu baarlamaanka u jeediyey iyo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa oo markii ugu horreysay hogaamiyey aan ka maqlay ahayd. Waan sii jeclaa kursiga inaan sii hayo, laakiin waxaan u hoggaansamay go'aanka xildhibaanada qaranka oo ah in xilka laga qaaday oo lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuu hoggaansamay, wuxuu ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa looga fadhiyaa 4 sano isagoo aad iyo aad u jecel oo meel laga taga meeshu aysan aynan ogahay oo nin meeshaas tagahay yacni mataqaana meelu ka baxa aysan ahayn inuu intishaarka ka qaatay yiraahdo ninka iga dambeeya ama gabadh iga dambeysa iyaduna meeshii intaan sii wadaha sii wado dalku markaas waa xasilayaa, xukunku macnuu yeelanayaa, in laysa xukuma macnaha yeelanaysaa, macnaha dalka noloshiisa nabadiisu iyo in dalka lagu noolaaday macnuu yeelanayaa. Waxaa jiri jiray markii xukuumaddii hore kacaanka la dhaliilayo in dadku ay aadaan Addis Ababa ama Nairobi oo barnaamijkii toddobaadkii Afrika ee BBC-da ka bixi jiray ay waxaanay ka sheegaan. Marka hadda maanta muwaadinkaas wuxuu fursad u haystaa isagoo dalkiisa jooga inuu dhaliilo siyaasadda, waana horumar. Dhiig badan ka bacda ayaa guushaas la helay in lagu fara adeego oo arrintaas la diyaariyo oo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo talada ayaa aqbalo iyaguna ay la meel mariyaan. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa haddii uu aqbalay iyaguna ay yeelaanna aad iyo aad ma rabaad ugu hambalyeynaya Xuseen. Arrinta kaloo laysla soo hada qaado waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta in la xaliyo oo talada laga qaybgeliyo. Madaxweynaha Soomaaliyana mar badan oo ka hadlay wuxuu yiri maamul goboleedyadu waxay rabaan awood dowladeed iyo inay wax walba dalkan soo geliyo ka baxaya ay door ku yeeshaan. Marka
mees qaban karaayo wixii maanta lagu soo ballamay iyo hadalladii kulalay dhor jir madaxweynuhu ka sheegay kii ugu dambeeyay Nairobi. Waxaa jira arrimo dhowr jeer oo hore aan ka hadlay gobolyada dhibaatada ee dhawaan hoosan markasta ku kor weynayaan waxay tahay iyagu maamuladoodu waxay toos ugu xiran yihiin waxa la yiraahdo baasha caalamka dawladda waxay ka yihiin disconnected dawlad waad aragteen oo safiirada ku wareegaya maamul goboleedyada bay dhabay tagayaan kasbaayay tagayaan waxay u dhiibayaan inay iyagu yihiin yacni kifadii xaqsoorka hadday yihiin baasha caalamka saas daraaddeed ay iyaga usoo leexdaan mar kasta oo laysqilaafo khilaaf kasta oo yimaado waxaa keena kuwa baasha caalamka kuwa baasha caalamkana iyagu ma rabaan in dowladda iyo gobolgoboleedyadu inta isku xirmaan unity power oo dalkii u talyahay noqdaan waxay doonayaan inay ka dhex kalumaystaan meesha ugu jilicsan ee ka heleenna oo fursad ay ka heystaan waa dowlad goboleedyada marka dowladdii iyada maadaama la doortay oo la yiri dalkeeda hogaamisaa ayna ogtahay dastuurka soomaaliya waxa ku qoran inuu yahay maamul goboleedyaduna iyada u hogaansato ayna u jeedaan inaysan iyaga u hogaansamayn ee baasha caalamka u hogaansan yihiin dowladda federaalka ahayd ay mucsir ka dhigaan mas-uuliyadiina iyadu saaraan waa dinaan xataa annaga nooma wanaagsana arrinta meesha ku jirta khatarta waa meeshan ma aha problemku maamul goboleedyada iyo dowladda ma aha problemku waxa waaye waxaa dhex fadhiya madaxda hay-adaha beesha caalamka la yiraahdo oo soomaaliya nimankaas ayaa problemka ugu weyn xagga siyaasadda waa nimanka nimanka bridgeka kala jaraya mar walbaba dowladduna kuwan way ogtahay iyaguna way ogyihiin marka waa arrinta la soomaaliyeeya xaqiiqatan marka la doonayo waayahay kismaayad ku ogeedeen waaya marka dhinacyadu waxyaaba ay ku heshiiyeen waxaa ku jira in la ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala waadna ogtahay oo dalkan hogaamiyaashooda waxa ay caado ka dhigteen ama ay u badan yihiin dhinacyada soomaalida ee siyaasadda ku jira inaanan la hogaansamin shuruucda dalka u yaalla oo in badanoo ka mid a la baalmaro dastuurka layskuma wada raacsano weli waa qabi qoraal meelo badanoo ka mida waa laysku diidan yahay mays leedahay waa la heli doonaa in dastuurkii iyo shuruucda dalka u yaalla la hogaansamo si xaalada siyaasadii amni ee dalka jirtaba u degto haddii horta adduunka ma jiro wax bani aadamka maanta noole waxay ku wada nool yihiin wax iyagu ay samaysteen haddii ay samaysteenna yacni haddana way u hogaansameen dastuur soomaaliya maanta dalka soomaaliya la yihaahdo haddii shuuci la yihahdo isagoo dhammaystiran u yaalla haddii islaami la yihahdo isagoo dhammaystiran u yaalla haddii dimuqraadi la yihahdo isagoo dhammaystiran u yaalla nidaam adduunyada looga dhaqmo oo dalkeena soomaaliyeed maanta dibadda oo ka maqani ma jiro laakiin waxaa maqan in madaxda soomaaliyeed in ay ku dhaqanto oo u hogaansanto sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay waxa weeye madaxda waxay ku yimaadaan corruption corruption markii nidaamku uu aqbalo oo bani aadamku ay nidaam corruptionka aqbalaanna waxay ka durkayaan qofka fiiri hadda wadamadan oo reer galbeedka corruptionka uu ka jiraa laakiin corruptionkaas maxaa ilaaliya hay-adaha ilaaliya hay-addaas waxay fiirsadaan si usoo dharaan dhirinayan waa ku imanayan qoortay qabanayaan waxaa la geynayaa hay-adaha mataqaana ishaga oo garsoorka ayaa la geynayaa qofkaasi sharcigii isagaa dejiyay kii isagu dejiyaa lagu qaadayaa innaga marka waxaa waaye waxaan rabnaa sharciga inaan dejinno laakiin waxaan rabnaa sharcigii inaan annagu ka sara marno sharcigii inaan daba soconaa la rabaa inaan annagu hor soconaa la rabaa inaan hor soconana ku gaari mayno guul waxaan marka rabi lahaa madaxda ama mucaarad ha lahaado ama mucaaradka in ay muxaafidka la shaqeeyaan oy garsoorka la dhisaan oy amniga la dhisaan iyagay dan u tahay waayo berito waa halka lagu maxkamaday ilaa markuu dalka u gafo waa halka lagu maxkamaday ilaa markuu ummadda wuxuu ku aaminta uu dhaco waa halka lagu maxkamaday ilaa markuu dembi yani jiriimo uu galo dagaal iyo dembiya ummadda lahay markuu galo waanta lagu maxkamaday ilaa haddii marka adugu aad wixii gacanta kula walaaqdo isagaad u danaynaysaa waayo berito markuu wixii dhamaa isagu qaato haddana isagoo kulamida ayuu dhinac kale soo fadhiisanaya adhigu wuxuu kuleeyahay adaan kaa shaqeyn waaye adigaa sidan yeelay marka in gadaal looga fadhiisto ninka hogaanka haya waa lagama maarmaan aad iyo aad ayna u fiican tahay dalkeennana wuxuu ku degi lahaa muddo aad u kooban uu ku degi lahaa way su-aasha ugu dambayso waxa ay sheegeen madaxweynayaashii hore ee soomaaliya in madaxweyne maxamed cabdulaahi oo ka garaabay raaligelin oo ka bixiyey is-hortaag laba jeer lagu sameeyey duulimaad kismaayo iyo beled weyn u wajahnaa oo ay saarnaayeen diyaaradaasi xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed waana bilowga waxyaabihii uu ka abuurmay khilaasaha dalka ka jiray dhanka siyaasadda arrintaas ma dhammayn kartaa mugdigii iyo madowgii u dhexeeyey madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradka horta labadooda waxaa aad u xoog badnaa saan qiyaasayo arrintii kismaayo anigu waxaan filayay in dowladda ay dacwadda keento oo ay ku eedayso
in maadaama iyadu ay talada hayso nidaam sharci darro ku dhismaya oo farmaroqsi ku dhismaya oo qeyri dastuuri ku dhismaya oo kismaayo ka dhismaya inay iyagu madaxda qaranka soo maray iyo madax kale inay nidaamkaas u xiilinayeen in dawladdu ku soo eeday doonto iyadoo ay dacwada keeni doontaan filay laakiin horta way ku guuleysay horta waxaan aad ugu qaliyeynayaa inkastoo la isceliyay haddana hadday iyagu inta dacwoodeen ay iyagu ma taqaanaa ii sheegna ay dawladdu dacweeyeen oo shalay maxkamadii la geeyey oo aan maqlay in shan casho la siiyey mataqaana xisbiyada oo la yidhi dacwadiina waa la qaadaya la imaada laakiin dhinaca garoorshiyaha aniga mar kasta waxaan soo dhaweynayaa qof kasta oo wax laga galo oo muwaadina in garoorshiya la siiyo in loo yeero haddii mataqaana ii sheegeena in lasoo dhaweeyo in hadii rabbi raadii wax uu diidayo laga garoorsiiyo anugu aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaya waan ugu hambalyeynayaa kolley qola gacan taagan lahayd haddii ninka mas-uulka ah isagu gacanta taagana waa waajib saaran inuu qof kasta guriga ugu tago dadda mas-uuliyadda haysaa waana responsibility ayay tilmaamaysaa inaad qof aad isdirirteen ama darajadu doonahaya inaad gacanta u taagto ood la hadasho lagu garowdo ood mataqaanaa ii sheega waxa weeye mas-uuliyadda ayay kurcinaysaa mas-uuliyadda mataqaana madaxweynaha ayay kurcinaysaa marka waxaan leeyahay waa mar labaad ugu hambalyeynayaa wadahadalkaas waana soo dhaweynayaa laakiin waxaan ku celinayaa qodobadan ha la fuliyo si dalkiyo dadka ay dan ugu noqdaan oo maanta fadhigaas u noqdo fadhi la mahadiyo qodobadan labada dhinacba ha la fuliyo qodobada ha la fuliyo ku celcelinayaa.